ومظل لغو تاقير يكا عظون كيهو القلادة كردن كأهل شباب يكاسو عضو قبلادة دلكا ولغو قبتي دقمدة حمروين يقبل كني بنادر قيبها كالدوان يبلوشادو كنو لدقمدة قدوميها الدقمدة علماء الدين يمسولين كترسن مامول كقبل كبنادر ايا كاسو قيب غالي كولان كان لما المسولين تي بلشد يقولن كاسو قيب غالي ايا كود يراديك هادالكا إن تاجر يجرب يستاق لهم وجيء إذا مدى حيو قدلك يكو الدجان كا الدجال ككل الجرا لشباب يكو سجن قبل ذقار الدلكا وجهرين تقولن كواحد دافر يقدومي هدق مدى حمرويني داهر محمد أحمد يسوق الشاقي إن بلشد الدق مدى حمرويني الديار ويهين إن أيك قيب قاتان تاجر هذا لصين يجيء إذا مدى دولة الفدرال كصومالية يكو الدجان كا الدجال ككل الجرا الدجال يهند ورورك للشباب degmada xamarweyne lagu ma yaqaano argagixiso haddana waan ugu soo dhuuman karaan waxa la rabaa ciidamada waxay dagaal kula jiraan furmaha argagixisada argagixisada markii laga adkaado oo looga adkaado furmaha waxay ku soo dhuntaan magaalada madaxdoodii magaalada soo gasho kuwa wax dilaa magaalada soo galo kuwa wax qarxiya magaalada soo galo reer xamarweyne waxa la idin ka rabaa ina iska suulisaan eesan idin ku soo dhaxdhuuman waxa la idin ka rabaa ina soo sheegtaan dhaawacooda haweenka ay qabaan ilmahooda meeshii lagu arko waxa la rabaa in la soo gudbiyo caadowga fadlan reer xamarweyne waxa idin ka codsan ina soo sheegtaan waxa la rabaa ciidanka in la garab istaago waxa la rabaa in garba loo noqdo caanaha laga daba qaado biyaha laga daba wado raashinka laga daba qaado furumaha ugu geynaa la rabaa dhinac kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo culimada kulanka ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolada iyaga oo sheegay in reer xamarweyne ay diyaar u yihiin in ay taageero u muujiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallada ay ka wadaan gobolada qaar ee dalka waxaan rabaa inaan ku daro dhalinyaro maamooyinka dhamaan maanta waxa lagu jiro waxa way dagaal la aaday waxaan rabnaa in maamooyinka iyo dhalinyarada ay ka haramarno maanta khawaarijtu waa go'een waa baabeen maanta dii laga haro waxa way oo qofal buguris ku gambado biri aday kugu maane maanta dagaalkan khawaarijta la dagaaltamay waa jihad jihadka iga sheeginaa waxba kama jiro waa been baaragtay qof muslim loo dilay ilaahay waxa uu maaragtay diit baa uga shay meel ma ugu taala waxa rabnaa in aan ka soo horjeesano anaga dagaalku waa ku jirnay haddana waxa uu rabnaa shacabka inay taageeraan ciidamada meel walba joogan kooxaha khawaarijtu waxay duulaan ku yihiin nafteena iyo maalkeena iyo diinteena guud ahaan shacabkeena waxa waajib ku ah in si midaysan looga wada hortago qof walbana uu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato bulshada ku nool degmada xamarweyne waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan dalka oo dhaqaaqay oo u dhaqaaqay in amniga la sugo ugu dambeyntii kulanka waxa ka hadlay agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Muqtar Maxamed Axmed waxa uu sheegay in reer xamarweyne iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay hal meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab isagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay qayb ka noqdaan sugidda amaanka magaaladan waxyaabaha aanu ku soo hadlaynay beryahan oo dhan waxa ka mid ah arinta hadda laga shanqariyay ama boorarka lagu qoray sidaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa howlgallo ciidan iyo kacdoon shacabi ah oo iskaashanaya kuwaas oo geedaha hoostooda iyo meel duura jiifa saacaddan isla markaasna shaqahaya haddii aan nahay hooyooyinkii aabbayaashii waxaan aragnaa 32 sano oo naga dhumaysa haddaba reer xamarweyne ilaahay wuxuu i siiyey jasuurro waaweyn guryo dabaqyo ah iyo deegaan yaroo kooban laakiin aad u mac oo kor u badan waxaa la tuhmayaa dad badan inoo dhalinyaro ah inay ku soo biireen oo xaafadihiina caawa ay degan yihiin hooyooyinka si gaar ah waxaan codsanaynaa guryahooda inay dib u fiiriyaan ayagoo u yeedhaya naftooda iyo nafta owlaadooda intaba
كلان كان ايا قيبكا كلاما مالمهي وقودن بيه كسعودي دقموين كقبل كبنادر او امري قدوميها قبل كبنادر كواسيو تاقير اللوغو موجين ايي عيدا مدل حيوغ الدالكي يوكو ديگان كايه هولغالادا كوادا قبلادا هيران شابيل لها الدحي يقل قدود حسن كافي حاجي محمد شابيل تي في مقدشو.